dhammaan waa ay wada fiigsan yihiin waxayna isweydiinayaan su'aalo aan jawaab quman lahayn. bal aan iraahdo weydiimo aan garaadadu isweydiin marka ay badqabaan. mid kasta waxa uu jecel yahay inuu helo qof aan arrinkan gaarin dabadeedna uu dhagaha ugu dhibciyo. mid kale halkan ayuu yuuraraa sida sac abaar heshay qoraxna ay ku dhacday oo kale inuu kacdo ma karo. ayada ayaan ugu daran, waan ogahay. istaaga ay maalinkaasi istaagto xitaa hadal ma karto. maalinkaas ilinta iyo ololka qalbiga ay weeshanaysaa. waxay xasuusataa xanuunka ay igu dhashay iguna soo barbaarisay. weligeed way i jeclayd, haddana way i jeceshahay. dadka ayayna weydiinaysaa halka aan aaday iyo inaan soo laaban doono. kan dadka iigu dhowaa waxa uu kacayaa maalinkaas si maalkiisa iyo muuqiisaba uu isugu geeyo soo helidda godkii la igu xabaali lahaa. mid kale maradii caddayd buu doonayaa, waxaana laga yaabaa xitaa in la isku dagaalo iibinteeda. cid kastana ay codsato in la siiyo soo gelidda maradan cad. kuwo kale waxay u baratamayaan inay i dhaqaan, maryihii aan isku asturi jirayna ay iga qaadaan, sida maalinkii aan dhashayna iga dhigaan. kuwo kale gawaaridii la igu galbinayay ayay wacayaan, lacag bixinta ayayna isku jiirayaan. alla maalinkaas hoogaygii baa galay, ruuxdii waa la qaaday, samadii ayaa lala fuulay. kedinkii samada ayay garaacday. jawaabta la soo siiyey maxay noqon doontaa? ma waxaa la oran doonaa gacmo furan ku soo gal, ama ayada oo dulaysan ayaa hoos loo soo tuuri doonaa? idadejiyay miyaan oran doonaa, mise maxaad ii wadaan idhiga iyo halkeed ii wadaan baan ku calacali doonaa? qabriga mayaa i diidi doona oo i deyrin doona, mise wuu i dumi doonaa oo i soori doonaa? feeraha sida faro gacal wadaag ah miyay isku dhaafi doonaan, mise dhurow iyo dhul waasic ah baan geli doonaa? markii ay ehelkaygii i geeyaan, i xabaalaan, guryahoodana ku laabtaan, 4 beri kadibna i ilaabaan, halkeen joogi doonaa? ma madaxa ayaa dubila igaga tumi doonaa, mise daaro janno iyo daaqado ufada naxariista ay dhabanayaan ayaan la ii furi doonaa? camalka aan sugayo saaxiib suurad wacan miyuu noqon doonaa, mise siriq iyo wax silan buu noqon doonaa? guryo samo aan ku gam'o miyaan degi doonaa, mise garaan garnaareed baa guyaal aan dhammaad lahayn geeso jiifi doonaa? maxay intaasi noqonayaan haddii la ii yeero, magacayga lagu dhawaaqo, nafar maqanna aanay jirin? kaalay oo rabbigaaga ha ku xisaabiya la igu yiraahdo. kadib boqorkii boqorada aan hor istaago, uuna igu yiraahdo ayada oo aan inoo dhexayn turjumaan iyo hadal qaado kale, aniga iyo asiga aan nahay. addoonkaygiiyow ma xasuustaa maalin heblaayo saacaddu intaas markii ay ahayd? maalinka aad albaabada soo xiratay adiga oo ka xishoonaya addoomadayda, anigana igu soo dhiiranaya. marka aad aragooda ka xishootay oo aad iska asturtay, kaygana aad ka xishoon weyday, si cadna aad macsiyo ila soo bareertay. maxaan ku jawaabaa maalinka? jawaabta weydiimada miyaan ka fekeraa, misena dhimrinta iyo naxariista eebbaha ceebaha astura ee aan ka faa'iidaysan waayay ayaan la taahaa? xisaabtaas iyo istaagaas xanuunka badan kadib, malaa'igtee loo wici doonaa? kuwa cadaabta loo xilsaaray mise kuwa barwaaqada loo xilsaaray? ma waxaa la oran doonaa kaxeeya, xarag ku giijiya, naarta ku rida? misena waxaa la oran doonaa kaxeeya, ayaga oo koox ah darka nebiga ka waraabiya, dabadeedna gudaha firdowsa ku sima. nebiga suuban nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, darkiisa miyaa la iga eryi doonaa, mise gacantiisa milgaha maamuuska iyo udug lahayd ayaan ku cabi doonaa? siraadkii sideen ku mari doonaa, sida dabeel dhabatay ama faras caga furan, mise rucle ama garguurad ama jilbaha ayaan dhulka dhigan doonaa, dabadeedna ku jiidi doonaa birahaas xadxiirka ah. jahannamo miyaan ku hooban doonaa, mise jidkii suubanaa baa la igu hagaajin doonaa? barwaaqo, naciimo, nasteexo, naallo, nayaayiro, neecaaw, nakh iyo nuur miyaan abid ku noolaan doonaa, mise naar, kaar, kar, kulayl, kordubaax iyo kaliil aan dhammaan baan ku noolaan doonaa? naf yahay baahidayda adduun oo keliya aragtaay, beri iyo saa dambe aan eegaynaay, bal maxaad weydiimahaas kaga warcelin doontaa? haddaan beladoon ahayn, beri wax u meel dhigo.